waxyaabaha dugsigu bulshada uu ku celiyo waxa kamida aqoontu de marxalad kale duwan bay leedahay waxa weeyaan wataa maadiga waa lagu tartamaa oo inta maanta aynu jawaabista siinayno ardayda kaalmaha koobaad gala sidii la soo sheegay lacag la'aan bay ku dhigtaan ilaa imtixaanka iskuulka siiyay xufaad baa ku jirtay iskuulka quraanka xifdiday kuwana janis baa la siiyay arday kasta oo marka kaalinta koobaad gala tartanka quraanka kariimka la qabtana isna ilaa tartanka kale laga gaadhayo lacag la'aan buu ku dhigtaa munaasabadan oo hannaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimeeya ujeeddadeedu daarnayd xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 iyo sidoo kale abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkaasi ayaa xilli aroosaaka lagu qabtay barxadda dugsiga waaberi ee magaalada Boorama munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin maamulka iyo macallimiinta dugsiga waalidiin iyo mudan kale ugu horeyna waxaa munaasabada furay maamulaha guud ee dugsiyada waaberi Professor Cabdillaahi Axmed Cumar deenno sidaa sheegnay waxay daaran tahay waa shaacinta natiijada imtixaanka finalka iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamadii soo socday sanad dugsiyeedkii 2022-2023 marka wax weeyaan ardaydaasi aynu saaka abaalmarinayno way mutaysteen waa dadaal ardayga iyo waalidku soo wada galeen runtii mudan tahayna in lagu abaalmariyo oo la yiraahdo waad mutaysatay waalidkii ardayga oo wada jira waxa kale oo dugsiga u qorsheysan sanadkan fasalada form 1 soo galaya hadda markaan dhinacyo badan ka eegnay ardaydayadii noo soo galeysay iyo kuwa dugsiyada kale nooga imanayaba hal caqabad baa jirta caqabadaasi waxay tahay luqadda ingiliiska ilmahaani waxa laga yaabaa inuu Soomaali ku soo dhiganayay koobaad ilaa 8aad secondaryga marka la soo galo caqabada ugu weyn ee ka hortimaaday waa language barrierka ama waa caqabad xagga luqadda ah 10 maadaba ingiliish bay ku baxayaan badankoodu taasina dhibaato weyn bay ku noqotay si marka taa aan uga gaashaamano waxaan sameeynay sanadka form 1ka arday kasta oo waaberi soo gala sanadka form 1ka ah in luqadda looga dhigo bilaash lacag la'aan loogu dhigo ilaa inta uu dhameysanayo ardaygu haduu mar luqadda dhameystana waxaan kalsooni ku qabnaa in waxbarashada inteeda kale ayna dhibeynin oo si wanaagsan uga faa'iideysanayo taana waan ugu bishaareynaynaa waalidiinta ardayda form 1ada ah ee sanadkan u fadhiistay liibanka waxa weeyaan maanta bishu tahay bisha July ay tahay 13 arday kasto yimaada ay lacag la'aan buu ku dhiganayaa oo form 1 oo gelaya dugsiga sare waxyaabaha kale ee aan doonayna inaan sameyno waxa kamid ah in dugsigu yeesho dhisme ama dhul u gaara inuu yeesho taana dadaalkeedan ku jiraa insha Allah dhawaan oo soo bandhigi doona hadduu Ilaahay yiraahdo in dugsigu yeesho dhul iyo dhisme u gaara si aan uga wada qayb qaadano waalid iyo arday iyo macallin insha Allah taana dadaalkeeda ayaan ku jiraa waxyaabaha dugsigu bulshada uu ku celiyo waxa kamid ah aqoontu de marxalad kale duwan bay leedahay waxa weeyaan wataa maadiga waa lagu tartamaa oo inta maanta aynu jawaabista siinayno ardayda kaalmaha koobaad gala sidii la soo sheegay lacag la'aan bay ku dhigtaan ilaa imtixaanka dambe laga gaadhayo ama tartanka maanta uu isagu ku guuleystay arday kale daba socdo oo isna kula tartamaya sanad walba ama kaalintii buu sii xajistaa ardaygii oo lacag la'aan buu ku sii dhigtaa ama waa laga qaadaa taay waa tartan dhex yaalla galaas walba in ardayga ugu sarreeya lacag la'aan uu ku dhigto waxa kale oo fursad iskuulku siiyay xufaad baa ku jirtay iskuulka quraanka xifdiday kuwana janis baa la siiyay arday kasta oo marka kaalinta koobaad gala tartanka quraanka kariimka la qabtana isna ilaa tartanka kale laga gaadhayo lacag la'aan buu ku dhigtaa taana waxaan ku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan waa quraanka waxa kale oo dugsigu bixiyaa marka intaa laga yimaado tartamada dadka danyarta ah ee aadka u liita waxa weeyaan ardayda waa laga dhaafaa hadduu koox wato in kooban baa laga qaadaa runtii arday ilaa 100 iyo dheeraad 150 arday ku dhow oo danyar u badan ayaa iskuulka lacag la'aan ku dhigata runtii taasina waa waxyaabaha uu dugsigu ku celiyo bulshada marka guud ahaan waxaan ku soo koobayaa intaasi kadib waxa cudbaahiyaha u kala dambeeyey macallimiin waalidiin waxayna si weyn ula dardaarmeen ardayda wax ka barata dugsiyada waaberi marka waxaan hambalyeynayaa ardaydaasi kaalmaha hore soo galay sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidiinta juhdiga iyo dadaalka badan soo geliyey ardaydaasi ardayga maanta ee dhibcihiisu hooseeyaan
أما بعد كلمة هرو سوغلين معنيه دم أها إنه كل يتعرض خلاه وحبه هي ورد جاسي دلال كيسن إمك أو كتيرون إلا حيوتيو مركب جودهان وحنا بلينا يا أرداس يوالدين تبع إذا مركب ما أنت ولا عليه لو حنكون فرحان هاي حفلة قيمة هبطن له وأوبه هني دوك سجد جانا يي لغو جودون سين دونا كوجي كلمة هرو قلنا جه معناه وحويان جاي سدي يا وحي حق متن كو قف كستو جوغان اسغانا لسين دونو درجهدي او غلايا كالنتي او غلاي اسغانا ساك هلكن لوغا اخرين دونو اذن marka waxay ino leenahay walaalayaan in cilmiga iyo tacliinta iyo waxbarashada lagu dadaalay waa wax aad iyo aad u qiimo badan waa tan maanta aynu fadhino ardayda kaalmaha hore galay kulay wax weyn ka xafiisahan anaga wax weeyaan waanu qaadan doona ardaygaasi kaalinta koobaad galay waxa uu kaalinta koobaad si lacag la'aan ku dhigan doona muddada teeramka hore een kulay wax weeyaan ardaygaasi de wal la tartami doona tartanka dambe hadana arday kala soo gasho saasa isku bedelaa fuladan qalin jabin oran maayo waa teeramkii een waxbarashadii sanad dugsiyadkii hore ayaa dhamaatay waxa loo wareegay hadii la yiraahdo walba garaas cusub ayuu wareegaya waxaan u hanbaliyeenayaa ardayda maanta halkan lagu gudoonsiinayo abaalmarinta haddaan waalidiinta nahay waan u hanbaliyeenaynaa kuwa kale ee dadaal ku yaryahayna waxaan rajaynaynaa sanadkan hadii la yiraahdo wixii ka dambeeya inay dadaalaan mar koobaad waxaan hanbaliyeenayaa dhammaan ardayda dugsiga waaberi iyo macallimiintooda ardayda waxaan ku hanbaliyeenayaa fasalka ay kasoo gudbeen iyo fasalka ay gudbeen waan u hanbaliyeenayaa waxaan si gaar ah ugu hanbaliyeenayaa ardayda ku guuleystay jawaabista ama ku guuleysan doona hadii la yiraahdo kaalmaha koobaad galay iyagana si gaar ah u hanbaliyeenayaa waalidiinta ardayda dhalayna waxaan leeyahay hanbaliyo dadaalka ardaydu muujiyeen insha Allah maantood ku raaxaysan doontiin ay ugu dambeynna maamulka iyo macallimiinta dugsiyada waaberi ee magaalada Boorama ayaa ardayda kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii 2022-2023 mid mid u gudoonsiiyey abaalmarinta ay mutaysteen Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo telefishinka CBA Boorama. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سماح ما عزكوش بصلا واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا